daawadayaal kusoo dhawaada calaamsida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo kombeelo ku furo daawararka ugu dambeeya xiisadii u dhexaysay culimada magaalada muqdisho gaar ahaan shiikh soomow oo kasoo jeedo ama aan xisbi la ah ururka al-sunna waljamaaca islamarkaasina kasoo horjeeda shiikh umar inuu muxaadaro ku qabto magaalada muqdisho ayaa wararkii ugu dambeeyey kasoo baxay war xasaasina soo saaray islamarkaasina waxaa laleeyahay berito loo ballansanaa in muxaadaro la qabto halkaasi uu baaqday hase yeeshee shiikh umar oo asina dhankiisa hadlay ayaa warbixinahaayo sidoo kale wasiirka amniga oo baarlamaanka loogu yeeray qodobadaas ayaa maqlaysa hase yeeshee waraysi uu siiyey tv-ga dalsan ayaa lagu sheegay soomow inuu dhahay wax muxaadaro ah lama qaban karo hase yeeshee wararkaas ayaa daawanaysaan sheekh cabduqaadir sheekh maxamed sheekh abuukar sheekh soomow oo caawa tv-ga dalsan ayaa ka hadlay barnaamijkii axadda berita ay iclaamiyeen culimada dariiqada suufiyada ee ka dhanka ahaa muxaadarada la joojiyey ee sheekh umar uu jeedi lahaa islamarkaasina garoonka injineer yariisoo lagu qaban lahaa sheekh soomow ayaa sheegay in la baajiyey banaanbaxyada islamarkaana ay dowladda ugu mahad celinayaan joojinta muxaadaradii sheekh maxamed cabdi umar oo ku qaban lahaa magaalada muqdisho sheekh soomow ayaa ugu baaqay culimada suufiyada inaysan beri jirin wax isku soo bax ah maadaama la baajiyey muxaadaradii ay diidanaayeen sidaa daraaddeedna ay iska aadaan masaajidda iyo dugsiyada islamarkaasina mawlacyada ay iska aadaan waa sida hadalka u dhigaya hase yeeshee berita aysan isku soo bixin warkaasi kasoo yeeray sheekh soomow ayaa waxaa la leeyahay waxaa isbidayaa awood maadaama uu baajiyey gebi ahaan hase yeeshee dowladda federaalka soomaaliya iyo guddigii loo saaray ayaa ayagana ku baaqay inay berita baaqatay berita sidaa ogtihiin ahlu sunna waljamaaca waxay ku ballansanaayeen inay dhigaan banaanbaxyo aad u weyn sidaa darteed caawa waxa u sheegay inay joojiyaan banaanbaxaasi in mawlacyadooda ay joogaan masaajidooda joogaan howlahooda ay gaarka ah ay qabsadaan dowladda waxaan ka rabnaa ballanqaadyadii inay fuliso inaysan berri dhicinin muxaadaradaasi ayuu yiri sheekh soomow oo tv-ga la hadlayay hase yeeshee dowladda federaalka soomaaliya ayaa ballanka qaaday inay baajinayaan ama uusan mar kale qabanaynin hase yeeshee masaajidyadiisa ama masaajidyada qaarkood oo ku qabto muxaadaro laakiinse waxa ay sheegeen in garoon weyn laysugu imaado inaysan dowladda ku qaban karin hase yeeshee sheekh soomow oo digniin imanka sii diray ayaa wuxuu leeyahay dowladda waa inay fulisaa amarkaasi asigoo ula jeedo inuu gebi ahaanba garoonka ama meel weyn uu marnaba ku qabanin muxaadaro isagoo sii hadlaya ayuu yidhi shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan ilaalino amniga dowladnimada inaan wada ilaashanno caqiidadeena dowladda waa inay ilaalisaa diinta iyo rabitaanka dalka fikirka takfiirka ah dadka ayaa lagu dhiiragelin ayuu yidhi hase yeeshee wadaadkan mayalka adag ee ahlu sunna waljamaaca ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay taageerayaashiisa inaysan berita banaanbixin oo ay masaajidadooda iskaga dugdaan salaadaha shaqadoodana iska raacdaan ayuu yidhi dhinaca kale ducaale wasiirka amniga oo ogolaaday inuu hortago baarlamaanka kadib markii loogu digay twitterka hase yeeshee dowladda federaalka soomaaliya ayaa twitterkee ku sheegtay inuu baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa twitterka ku sheegtay inuu hor yimaado wasiirka amniga soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale ayaa ogolaaday inuu hortago baarlamaanka soomaaliya kadib markii uu diiday muddo 10 maalmood ah hase yeeshee iminka uu aqbalay akhbaraadda wasiirka kulanka oo lagu wado inuu dhaco berri ayaa timid saacadihii ugu dambeysay kadib markii ay qaar ka mid ah xildhibaanada u yeeray ay barta twitterka ku shaaciyeen diidmadiisa uguna hanjabeen inay tallaabo ka qaadiyaan wasiir ducaale oo qoraal loogu yeeray oo loogu diray 14-kii bishan ayaa xitaa diidnaa inuu kasoo jawaabo iyadoo oo isku dayo badan ay ka sameeyeen xildhibaano oo u dhaga furaystay hase yeeshee wasiirka ayaa arrintaasi dhan ka dhaga furaystay oo sheegay inay arrintaasi gebi ahaanba meesha ose aalin hase yeeshee waxa uu yidhi ama xildhibaan cabdifataax ismaaciil daahir ayaa maanta twitterka soo dhigay qoraal uu ku yidhi wasiirka amniga waxaa laga filayey inuu baarlamaanka hor yimaado berri hase yeeshee wuxuu diiday inuu xaqiijiyo ka qaybgalkiisa maadaama aan mas-uul ka ahay mooshinka waxaana tani uu aragnaa inuu u hoggaansanaado waayey oo yidhi xeerka baarlamaanka sidaa daraaddeed waxaa loo gudbin doonaa guddoomiyaha si tallaabo looga qaado ayaa la yidhi
wasiir Ducaale ayaa daqiiqadii uun kadib qoraal uu diray xoghayaha baarlamaanka kuna wargeliyey inuu berri hor yimaado inuu hor imaan doono baarlamaanka sida uu ku cad qoraal oo ay xoghayaha soo dirtay. Wasiirka ayaa la filayaa in su'aalo laga weydiiyo dhibaatadii ay shacabka ku qabeen helistii baasaboorka dalka isla markaasina muddo badan xayiran. Dhinaca kale wasiirka ayaa laga yaabaa haddii uu is-adkeeyo in halkaasi muushin culus laga keeno. Sidoo kale dhinaca kale haddii aan dowladda federaalka Soomaaliya aan soo qaadanno dhawaaqitaankii ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la joojiyey muxaadaradii Shiikh Umal, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba la baajiyey muxaadaradii Shiikh Umal Sheikh Maxamed Cabdi Umal ku qaban lahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Injineer Yariiso Stadium. Wasaaradda ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in Sheikh Umal uu soo jeediyey isagoo tixgelinaya duruufaha ku xeeran muxaadarada in la baajiyo, wasaaraddana way ku waafaqday soo jeedintaasi. Wasaaradda ayaa sheegtay inay ayaan darro tahay in tashwiish lagu furuco qabashada muxaadaro sheekha oo ciwaankeedu uu ahaa asbaabaha keena musiibooyinka iyo sida looga hortegi karo. Wasaaradda awqaafta ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay Sheikh Maxamed Cabdi Umal ay ku martiqaadi doonto barnaamijyo wacyigelin ah xilliga ku habboon, isla markaana ay diyaar u tahay soo dhaweynta dhammaan culimada Soomaaliyeed ee diyaarka u ah wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed oo xilligan baahi weyn u qaba, ayaa la yidhi. Baaqashada muxaadarada ayaa timid kadib markii ay aad uga hor yimaadeen culimada Ahlu Sunna Waljamaaca oo Sheikh Umal ku eedeeyey inuu aflagaadeeyey Nabiyullaahi Muxamed sallallahu calayhi wasallam, eedeyntaas oo Sheikh Umal beeniyey. Hase yeeshee eedeymahaas dhammaan waa uu iska tirtiray Sheikh Umal, waxaana uu leeyahay waa inaa dadka la waaniyaa isla markaasina muxaadarooyin waaweyn la qabtaa. Culimada suufiyada ayaa wacad ku maray inay hor istaagi doonaan muxaadarada iyaga oo qorsheynayay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhaca garoonka Injineer Yariiso, waxaana sidoo kale xog lagu hayaa inay taageerayaal badan ay ka dhadhaciyeen inay gudaha u galaan garoonka kana hortagaan muxaadarada isla markaasina tashwiishi lagu furo. Hase yeeshee qof kasta wuxuu qaban karo uu qabto mid fiilada jara iyo mid dadka dhagaxeeya iyo mid wax uun sameeya si halkaasi loogu kala cararo. Cabsida ugu weyn ayaa aheyd in garoonka Injineer Yariiso ay ka dhacaan rabshado u dhexeeya taageerayaasha suufiyada iyo kuwa Sheikh Umal, taas oo sababi karta dhimasho iyo dhaawac, waxaana la rumaysan yahay in taas daraadeed loo baajiyey muxaadarada. Hase yeeshee boqolaal shacabi haddii mar ay iska hor imaadaan, halkaas waxaan ka dhalan kara khilaaf aad u weyn. Hase yeeshee wixii waraa ku soo kordha dib ayaan kala socod doontaan, isla markaasina subscribe saar oo nala joogo calan sida member ka mid noqo. Adigoo mahadsan.